السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرويني مدن يا الكسر دواده وروحي دلك يدبد النجاسو قاري قضى بدك الدوان وركع وقضى ونسان وحا كامده شركة تضبط لها يقولها وزير دا هي ساكا كقب سومي قصر قام بدحتو يدا dalka Australia afduubkii makhaayadii waxa ku geeriyooday saddex qof oo ka mid ahay ninkii afduubka sameeyay bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geelle ayaa saaka gudoomiyay fadhiga golaha wasiirada toddobaadkan waana kulankii 42aad ee xukuumadu isku timid sanadkan 2014ka amoorihii lagu soo qaaday iyo go'aanadii ka soo baxay waxa warbaahinta uga waramay afayeenka xukuumadda mudane maxamed cali yuusuf waxana uu sheegay in fadhiga golaha wasiirada uu saaka isku raacay miisaaniyadda dawladda ee 2015ka muna jibriil ayaa ka waramay ميزانية لابد أن يشن إيا تمانكا أو دخلقة إيا خارشك اسكو ديري ترينيهين وحايدان تهي بقل إيا تضبية لاباتن مليار أو فران ديارين تميزانية دن وحايكو صوب بيغان تهي حالات دقالة أو ونكسن وحاناكو حسن كروكاعة دخلقة عشورتا إيا كوا كلابا أو أي كمي تهي عشور غارهان لوغو تلقلي إن لوغو غرب غلو دلين تجامعيين تهي أبو رايا شركضو waxana sidoo kale kor u kacaya kharashka dawladda oo ka badan ka sanadkan 2014ka waxana sababay siyaasadda dhaqaalaha ee xukuumadda oo si wadi doona dadaalka xagga tacliinta caafimaadka la dagaalanka shaqo la'aanta iyo nuglaanta miisaaniyadda 2015ka waxaa ku jira 4.7 milyar oo faranka jabuutiya oo loogu talagalay maalgelinta mashaariicda waaweyn ee horumarka iyo shaqo abuurka oo ay ka mid yihiin اسمها مرسوينكا دبادة حديدكا سوصاركا تمرتا جيو تغميقا حركها ورزقارسينتا إبادا هوس مرايا أو سورة قلنا يا أديقا انترنتكا أو دخصة بادن إيا مشروع بيها دلكينو كسوق عادن يو إتوبيا وحانا ميزانية دلابادا كون إياشن إيا طبانكا kullamaan tilmaamta kobaca dhaqaale oo dhan 106 halka uu sanadkan 2014ka ay gaarsiisan tahay 105 miisaaniyadda 2015ka waxay ka turjumaysaa barnaamijka dardargelinta horumarka dhaqaale istaraatiijiyadda la dagaalanka shaqo la'aanta iyo nuglaanta iyo kor u qaadidda aqoonta oo dhammaantood ay ku xusan yihiin hiigsiga jabuuti ee sanadka 2015ka afhayeenka waxay intaasi raaciyay in fadhiga golaha wasiiradu isku raacay mashruuc kulliyadda cilmiga dhaqtarka in la hoos geeyo maamulka wasaaradda tacliinta sare waxana sidaasi loo yeelay in kor loo qaado tayada waxbarashada iyo shahaadooyinka dhakhaatiirta si loola simo dunida inteeda kale loona xoojiyo iskaashiga kulliyaddaasi iyo kuwa dalalka degmada fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxaa la horkeenay miisaaniyadaha ku talagalka ee jabuuti telecom kulliyadda barashada dhakhtarnimada wakaaladda horumarka bulshada iyo garoonka ciyaaraha ee xasan guleed muna ayaa mar kale faalada warkaasi ino haysa wasaaradda warbaahinta iyo warisgaarsiinta ayaa fadhiga golaha wasiirada ee saaka horkeentay miisaaniyadda ku talagalka 2015ka ee jabuuti telecom waxaana ay dhan tahay 20 milyar oo faran iyadoo jabuuti telecom ku talagashay inay soo saarto lacag faa'iido ah oo gaarsiisan 4 milyar oo faran miisaaniyadda 2015ka ee jabuuti telecom waxaa ka muuqata in 19% ay ka badan tahay ta sanadkan 2014ka kor u kacana waxaa dhalinaya hawlaha ay ka mid yihiin telefoonka gacanta iyo ka xafiisyada iyo guryaha iyo internetka oo intuba isticmaalkoogu korri doono xagga degmada iyo guud ahaan xagga caalamka jabuuti telecom waxay ku guda jirtaa in ay xoojiso kaalinta hormoodka ay kaga jirto dakhliga soo gala waxay shirkaddu qayb ahaan ka heshaa xadhkaha badda hoos mara adeega roomik iyo internetka jabuuti telecom waxaa qorshaha ugu jira in la kordhiyo xadhkaha la dhigayo badda hoosteeda oo sii xoojin doona adeega internetka shirkadaasi oo ku fara adag kaalinta horumarka ee ay kaga jirto warisgaarsiinta waxaa diyaar u ah qorshe socon doona
سعنا يا لبضة كن إيا اللي حياتوانكا إلا لبضة كن إيا لباتنكا أو أي ديب وعسبونيسين يسو قلب كيدا كون حوجين يسو تيادا أدا قدد وينها إيا معاميشي دا قد أهان حوغاينت الدولدة وقابلسان استاقرسيقا قارن أيا فردقا قولها وزيرا دا يساكا هور كنتي مشروع دقالي أو كسابسان ميزانية دا كتلقالكا سانادك لبضة كن إيا شان إيا تومانكا إيا وكالة دا هرومرك بلوشة دا إيا جبوتي إمرك ماجي عيقلا سواقا بيولو يقانو عادة داس ميزانية دا كتلقالكا إيا عادة داس وحاي جارسي سنتا هاي كدواد أفر بقول يليح إيا أفرتان مليون أوفران ميزانية داسي وحاكم وقتا كروكا حقا هوشي دا أو أي كميديهين مشاريع دا هرو مريناد إيو كروكا ديدا نولوشا قايبها بلشو إيو باهن ميزانية دا لبدا كون إيشان إيو طوانكا إي آدة داس وحاقايبكا آه ميلجلين تا ميلجلين كبادن سدح دبع تضوان مليار أوفران أو لوغو تلقالي هيرجلين تا هولها أي كميديهين مشروع تاكولين تبلشدا إيو سوغيدا دونيغا كهردقا نفاق دارادا شاقا أبوركا سيدا مشاريع دا داقاح قرار قركا إبلبلاء استعمالكا كاويغا عدعيدا إيو داريالكا نظافدا فردiga golaha wasiirada ee saaka waxa kale isku raacay miisaaniyada ku talagalka ee sanadka 2015 ee xugaynta dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha miisaaniyada ku talagalka ah ayaa ka badan 230 milyan oo faran waxana kamida hawlaha qorsheynta gacan ku haynta garoonka Alhaji Xasan Guuleed iyo goobaha kale ee ciyaaraha iyo kuwa kale ee qorshaha ugu jira waxana loogu talagalay dayactirka garoonka Alhaji Xasan Guuleed si loo meel mariyo xeerasha u yeela dhinaca kalena kor u qaadida goobaha lagu ciyaaro ugu dambeyntii fadhiga golaha wasiirada waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka gaashaandhiga mudan ee Xasan Dharaar Hufane oo ka waramay kulankii saddexaad ee gudiga difaaca ee isku dhafka ee Jamhuuriyadda Djibouti iyo Ethiopia oo kaga qayb galay intii u dhaxaysay 1 ilaa iyo 4 Desembar magaalada madaxda dalka Ethiopia ee Addis Ababa wasiirka warfaafinta qaabilsana boosaha iyo wariysgaarsiinta mudan ee Cali Xasan Bahdoon ayaa isaguna ka waramay shirweynihii ururka caalamiga wariysgaarsiinta iyo booqashadiisii shaqo ee Khartoum oo kaga qayb galay magaalooyinka Doha iyo Khartoum intii u dhaxaysay 7 ilaa iyo 10 Desembar iyo 10 ilaa iyo 12 bishan ugu dambeyntii fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa warbixin ka dhageystay wasiiru dawladda qaabilsan iskaashiga caalamiga mudane Ahmed Cali Silay oo ka waramay shirweynihii 15aad ee dalalka ku hadla afka Faransiiska uu kaga qayb galay magaalada Dakar ee dalka Senegal intii u dhaxaysay 29kii ilaa iyo 30kii November ee sanadkan wasiirka caafimaadka dr qasim isaaq usmaan ayaa gudoonsiiyay qalab fara badan oo informatic ah madaxda dhaqtarada xarumaha bulsho caafimaadada jabuuti munaasabada gudoonka deeqdaasi oo ka dhacday qolka shirarka ee wasaaradda caafimaadka waxa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda agaasimaha waaxda maaraynta mashaariicda agaasimaha goboleedka iyo madaxda kala duwan ee xarumaha caafimaadka ujeedada qalabkaasi informatiga ayaa qayb ka ah hore umarka caafimaadka ee magaalada madaxda iyo gobolada dalka gudahiisa oo loo adeegsanayo nidaamka caafimaadeed ee casriga ah ee mashruuca ESNT qalabkan waxa maalgeliyay baanka dunida waxana lagu talagalay in baaritaanada iyo la socodka caafimaadeed loo sameeyo bukaanjiifka isla markaasina u sahleysa dhakhaatiirtaasi in ay isweydaarsadaan talooyinka iyagoo adeegsanaya tiknoolajiyada cusub ee warfaafinta iyo warbaahinta internetka waxaa halkaasii hadal gaaban ka jeediyay wasiirka caafimaadka dr qasim isaaq usmaan oo ugu horeyntii tilmaamay in tiknoolajiyadan ay kaalin ka galayso daweynta bukaanka iyo guud ahaan kor u qaadida caafimaadka dadweynaha waxaana hadaladiisii noo soo turjumay maxamed abdiraxmaan
waxa uu ku saabsan yahay buu yidhi mashruucani wasiirku waa mashruuc muhiima buu yidhi oo aada u ballaaran waxaanu qayb ka yahay horumarka nidaamka caafimaadeed gudahaaneed iyo ta gobollada dalka gudihiisa soo saaridda teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warbaahinta ayaa mar walba qayb weyn ka qaadata horumarka howlaha kala duwan iyo horumarka bulsho waxa inay noqotay tu lagama maarmaana mashruucani caafimaadeed ayaa kala ah saddex qaybood oo ay ugu horeyso telemedicinku oo ah qalab casri ah oo asmaxaya si toosa in ay la xidhiidhaan dhakhtarada dibadda ku yaal taasi oo u fududeynaysa in baaritaano iyo la socod caafimaadeed loo sameeyo bukaanka jiifa ee aan la dhoofin karayn islamarkaana digtooradu ay isku weydaarsan karaan talooyinka iyagoo adeegsanaya teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warbaahinta oo internetka taasi oon ka dhaqaajinay tusaale ahaan toddobaadkii aanu soo dhaafnay anagoo adeegsanayna teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warbaahinta ee internetka ee uu madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu dhaqaajiyey waxaa sidoo kale jira teleonsonyama waa afka qaaleed lagu dhaahdo oo u fududeynaya dhakhaatiirta iyo kaalkaaliyaashoodu inay ka faa'iidaystaan tababaro xoojinaya awoodda dhakhaatiirta iyagoo adeegsanaya teknolojiyadda cusub oo u suuragelinaysa in meel fog ay ka qaataan tababaradaasi iyagoona dhoofin aaladahaasi waxay si hubaala u fulinaysaa in dhakhaatiirta gobollada iyo kuwa magaalo madaxdu ay isku xidhnaadaan ayna isku weydaarsadaan aqoontooda ku aadan daweynta bukaanka iyo si loo hubiyo xanuunka haya waxaana dhammaan tallaabooyinkan ay xoojinayaan kor u qaadidda xal caafimaadeedka dadweynaha wararka kale dalkana waxaa ka mid a dhakhaatiir ka socda wasaaradda caafimaadka ayaa socdaal shaqo ku maraya gobolka carta waxaana howlgal iskugu jira daweyn iyo indho ufiiqid u sameeyeen tiro dadweynaha oo dhibaato ka haysatay markii hore xagga aragga taasi ayaa ah kuwo qaabilsan daaweynta xanuunada ku dhaca indhaha socdaalkaasi caafimaadeed oo ay qabanqaabadiisa lahayd wasaaradda caafimaadka waxaa maalgeliyey baanka islaamiga ee horumarka ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano bid kooxda ku takhasustay daaweynta xanuunadaasi ayaa gaaray dhakhtarka carta halkaasi oo ay ku daweeyeen dadweyne fara badan oo baahi u qabay dhakhaatiirtaasi 70 qof ayaa ka faa'iidaystay in laga daweeyo dhibaatada ka haysa xagga aragga halka 10 ka mid ah loo sameeyey qalliin indhaha loogu fiiqay kooxdaasi dhakhaatiirta ah ee takhasuska ah waxaa horkacaya dr ciisa cabdi boqore brefeega gobolka carta ayaa isaguna kormeer ku sameeyey sida ay u socdaan howluhu socdaalka caafimaadeed ee dhakhaatiirtan ayaa ah kii saddexaad ee wasaaradda caafimaadku qabanqaabiso waxaana uu soconaya muddo 8 maalmood ah dadweynaha carta ee ka faa'iidaystay ee in laga daweeyo dhibaatooyinka xagga ka haysta aragga waxa ay ugu horeyn mahad celiyeen wasiirka caafimaadka iyo baanka islaamiga ee horumarka taageerada caafimaadeed iyo sida wanaagsan ee dhakhaatiirtan ugu soo gaareen gobolka carta danjiraha dalka maraykanka u soo wakiilatay dalkeenna ayaa saaka booqasho ku tegay gobolka tajora waxa uu kulan isxilxiga ula yeeshay brefeega gobolka tajora gudoomiyaha maamul goboleedka iyo suldaanka gobolkaasi oo uga waramay dhaqanka soo jireenka ah waatan faallayntaasi ka badan danjiraha dalka maraykanka ee jooga jabuuti ayaa maanta gaadhay magaalada cad ee tajora safiirka waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey brefeega tajora mudane cabdulmalik maxamed banoyta waxaana munaasibadaasi u joogay gudoomiyaha maamul goboleedka mudane xasan xuseen iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi wadahadalka ay yeesheen mas-uuliyiintu waxa uu ku saabsanaa horo umarinta magaalada cad iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya safaaradda iyo tajora intaasi kadib danjaruhu waxa uu tegay xarunta maamul goboleedka ee tajora waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamul goboleedka oo ay kulan ku yeesheen baqaasha waxaanay ka wada xaajoodeen gargaarka safaaradda maraykanku ay la garab joogto jamhuuriyadda jabuuti ee ku aadan hore umarinta iyo kor u qaadidda xaaladda bulshada gobolkaasi ku dhaqan intaasi kadib safiirku waxa uu booqday munaasibadda iridda loogu furayo masjiidka ku yaala tajora ee la yidhaahdo masjiid korayib oo ay dayactiray ku samaysay hay-adda us e d waxaana munaasibadaasi qodobka ka jara u joogay brefeega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka munaasibadaasi waxaa hadal ka jeediyey danjiraha tom kelly waxaana uu yidhi waxay aniga ii tahay sharaf
إن أنا كقائد قاتل ضيع ترك مسكين كان وأنا كلن كيجوه ريان كوي ميت قبل كتجرة وايو وأنا كل عصبة هيدا الكار إنتي سونكم مكوب نبوق شذو بس وحن كبلن قاد يا إن أنا مركلة أنا كسر نقدو نقبل قعد التجرة دولت مرايكن كا ايا اوغو يبوهدي دلكينا قلب عصريا او ليرادو لابغوسكوبي او لوغو تلا غلي قلتان كا قيبها كميد اجرك بني ادميقا مناسبة دا ديق بحينتا وحا اوچوغي دانجرها دلك مرايكن كا اوفرديا جبوتي مستر توم كيلي حوغيها قود اي دختر كوين اي بيرتي مدان جامع علميابي كابتان كا حكومة دا حرادة ليمونية مات اوكيفي ايا كوماندان ستيف كريس او اساقونا مسول كا احرون تعافماد ليمونية waxana ay deeqdanay ay la xiriirtaa iskaashiga u dhaxeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo Mareykanka xagga caafimaadka hase yeeshay ciidamada Mareykanka iyo wakaaladda Mareykanka ee horumarka dunida ee marka magaceeda la soo gaabay loo yaqaan USAID ayaa iyagu maal galiya dayactir iyo dib u cusboonaysiin koob iyo sadan xarumad oo isku jira dugsiyo waxbarasho iyo xarumo caafimaadeed iyo sidoo kale kor u qaadida biyaha geesteeda xukuumadda Mareykanka ayaa maal gelisay mashruuc waxtar leh oo tayeysan oo lacagta ku baxaysa ay dhantahay 60 milyan oo dollar tan iyo 60 bilood ee u dambeysay danjiraha jamhuuriyadda Djibouti oo fadhiya dalka Faransiiska mudane Ayet Mus'ab Yahye ayaa 17kii bishan waraaqiisa aqoonsay ee wakiilnimo u gudbiyay agaasimaha guud ee hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan cuntada ee markaa magaciiga la soo gaabiyo loo yaqaan FAO Mr. Jose Graziano da Silva hay'adaas waxa ay xarunteedu dhexe ku taal magaalada madaxda Rome ee dalka Talyaaniga munaasabada gudoonka waraaqaha aqoonsi labada masuul waxa ay ka hadleen taageerada hay'adaasi ee ku aadan higsiga ujeedooyinka ku sanadlaha ee horumarka iyo waliba abaaraha ku dhufta degmada Geeska Afrika agaasimaha guud ee hay'adda FAO ayaa sheegay in uu u magacaabay agaasimihii hore ee hay'addaasi Mr. Jack Diouf ergeega gaarka ee hay'adda FAO ee dalalka ka hooseeya saxaraaga iyo bariga Afrika waxaana uu ku hambalyeeyay jamhuuriyadda Djibouti meelmarinta ujeedooyinka horumarka ee kun sanadlaha gaar ahaan sida dalkeenu uu uga hawlan yahay la dagaalanka saboolnimada agaasimaha guud ee hay'adda FAO Mr. Jose Graziano da Silva waxa uu hoosta ka xariiqay dadaalka xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ay ugu jirto cunada nabadda gaar ahaan doorka muhiimka ee kaga jirto nabadeynta dalka Soomaaliya intii lagu guda jiray munaasabadaasi danjiraha Djibouti oo fadhiya dalka Faransiiska ahna wakiilka Djibouti ee FAO waxa uu la kulmay mas'uuliyiinta kala duwan ee barnaamijka cunada adduunka oo xarunteedu dhex ay tahay magaalada Rome jaamacadda Djibouti ayaa qaban qaabisay tartanka orodka ee 10 kilometer hanu raahe tartankaasi ayaa ah qaybtii 8-aad ee 10 kilometer ee qaban qaabiso jaamacadda Djibouti waxaana ku tartamayay orodyahanno ka socda dalka iyo dalalka degmada waatan faalla intaasi ka badan kaasi waxaa shalay si rasmi ah u dhaqaajiyay wasiirka waxbarashada sare ee cilmi-baarista Dr. Nabil Maxamed Axmed waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha jaamacadda Djibouti Dr. Jaamac Maxamed Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda boqolaal orodyahanno ah oo ka kala socda dugsiyada waxbarasho ee liseeyada iyo jaamacadda iyo waliba kuwa ka socda dalalka aan dariska nahay sida Ethiopia, Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka soo qayb galay tartankaasi oo ah mid sanadle ah tartankan orodada ee ay qaban qaabiso jaamacadda Djibouti waxa uu kala baxsan yahay 3 qaybood 10 km 5 km iyo qayb kale oo loogu talagalay in ay ka soo qayb qaataan dadka baahida gaar kale tiro fara badan oo dadweyne ayaa orodkaasi u daawashay yimid waxana kaalinta koowaad soo galay dhinaca wiilasha orodyahanka ka socda dalka Ethiopia ee Debre Givey dhinaca 5 kilometer ee gabdhaha waxaa kaalinta koowaad hanatay gabadha la yiraahdo Say Heaven oo ka socota dalka Ethiopia ugu dambeyn tartanka dadka baahida gaar kale waxaa ku guuleystay kaalinta u horeysa Mahdi Nuur tartankan ayaa ah kii 8-aad ee ay qaban qaabiso jaamacadda Djibouti waa mid heer gobol ah oo sanadkiiba mar la qabto qolka shirarka ee jaamacadda Djibouti ayaa lagu qabtay xaflad lagu gudoonsiinayo abaalgudiyada ardayda kaalmaha ugu horeeyay soo gashay orodka jaamacadda Djibouti waxaana gudoonsiiyay ardaydaasi wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Dr. Nabil Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha jaamacadda Djibouti Dr. Jaamac Maxamed Xasan Nasir Umar ayaa inooga waramay
كدي مركي لسوق بالجبيه أرضي كلا الدونا يعني سوق من قام سشل جامعة جبوتي وح لوجو دجالي حفرد لوجو دونسية بالجوديو أرضي دكالمة وجوه رياك سوق شيء أرضي دعيسود ديارين مسؤولين تجامعة جبوتي كلاها أرض كرجع 8 كيلومتر أرض كبدها 20 كيلومتر إيو أرض كدت كباهدة جار كله حفرد سوق كدا عده هول كشرار كي في تياتر كجامعة جبوتي وح وجوهي وزير كتعلن تصرع إيو علم بارستا دكتور نبيل محمد قدوميها جامعة جبوتي دكتور جامعة محمد حسن مسؤولين تجمع عدد أرض 8 كيلومتر قبلها رجع وح كانت أقوى رياك سوقي أورديان كسوعي جمهورية إثيوبيا أرض كلاواد 20 كيلومتر قبلها وح كوجلست أورديان كسوعي ذلك إثيوبيا وقدام بنتي وح الكاسكها اللي قدوميها جمع عدد جبوتي دكتور جامع محمد حسن وحنا ويري وحان هذا علنا يا أوركا تذكر باهدا جار كلا فيبر بريفور أو صنع ضلبة كانت بحدا كجلا أرض كجامعة جيبوتي وحكلا أو أن أصول وين يا تاجر وزير كتعلن تصرع يو علم بارستا دكتور نبيل محمد وقت جيسا أهري إن أودقاء جو أرض كجامعة جيبوتي أو إلا يهدا إن لا جوج بوري waxa munaasabada si ka hadlay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dr nabil maxamed ahmed waxana uu hambalyeeyay ka soo qayb galayaasha reer jabuuti iyo dalalka aan dariska nahay gaar ahaan intii ku guuleystay oradkan marka nasir umar ay noo soo eegaadalada wasiirka ogu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa ardayda ku guuleystay oradka jaamacadda jabuuti iyo dhamaan ardayda ka soo qayb gashay kaan maanta ku guuleysan waxaan u rajaynayaa kal dambe waxaan sidoo kale si aad aan ugu mahadcelinayaa ururka Vibra Prefor waxaana ay yihiin tusaale lagu daydo waxaan ku faraxsan yahay sida wanaagsan ee aad ugu hawlantiin kor u qaadida nolol maalmeedkiina hadii ay noqoto shaqada aad haysiin dhamaantiin waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad ku dadaashaan ciyaaraha iyo waxbarashada si jaamacadda Jabuuti ay u noqoto mid hore marta markasta waxaan idinla garab joogaa taageero wixii aad u baahan tihiin ta kanfu oo ah ciyaar ay aad iyo aad dhalinyarada reer Jabuuti ay muddooyin ka dambe la soo qabsanayaan waa ciyaar aan ku soo noqonayso dalkeena ciyaarta kanfu waxa gool cusub ka soo hoyay maxamed cali umar oo loo yaqaan ma oo ah wiil reer jabuuti ah waxaana uu mutastay darajada suunka madow ee loo yaqaan septem degree ma waxa uu ka faa'iideystay toobar u socday buddabil ah jaamacadda wihan ee dalka shiinaha kadib natiijada ka soo baxday waxa uu mutastay darajadaasi maxamed cali umar waxa uu waliba gudoomiye u ka yahay xiriirka ciyaarta kanfu waxa uu ka qayb gali doonaa ciyaar ka dhici doonta dalka Itoobiya isaga iyo 10 dhalinyaro oo hor kacay oo kale oo reer Jabuuti ah wararka caalamka